ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal halkani waa jeenalka dabagalka wararka waa 24ka bisha 7aad sanadka 2020 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxa kamida dawladda Soomaaliya oo shacaysay go'aan lama filaan ah oo la xiriira ka qaybgalayaasha shirka xiga ee dhuusa mareeb Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur oo lagu casuumay shirkaasi dawladda Soomaaliya oo hawada ka celisay diyaarad laga leeyahay Kenya kadib markii loo ogaaday in diyaaradda lagu soo dhex qariyay waxyaabo ay mamnuucday dawladda Soomaaliya maxaa kala qabsaday markay kulmeen Axmed Madobe iyo wasiir ka tirsan dawladda federaalka oo dagaal siyaasadeedkii ugu xumaa uu hore u dhaxmaray Soomaaliland oo runta u sheegtay wafdigii Itoobiya ee ka walaacsanaa xiriirka cusub ee la yeelatay Masar faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaya weerar shabaab ay ku qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidamada Kenya iyo qaybta dambe warkeena oo aan kugu soo gudbin doono warbixin ku saabsan hal sano ayaa ka soo wareegtay qaraaxii ka dhacay xarunta dawladda hoose ee lagu dilay mas'uuliyiin uu ku jiray duqey Muqdisho haddaba halkii ayuu ku dambeeyay kiiska baaritaanka ciddii fududeysay weerarkaasi intaas saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka jeenalka dabagalka wararka haddii aad ku cusub tahay jeenalkan ku soo biir oo subscribe saar kana mid noqon saaxiibada joogto u hela 24ka saac wararka halkan aan ku baahino muuqaalka lagsar waa inoo muhiim qaybta hoosana nagula wada garagtidaada sheer garee oo la wadaag saaxiibada ku mahadsan idinad ka mid tahay saaxiibada dhow ee jeenalka dabagalka wararka haatanna warkii oo fidsan dawladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday go'aan lama filaan ah oo la xiriira ka qaybgalayaasha shirka xiga ee la filayo in 3 toddobaad kadib uu ka dhaco magaalada dhuusa mareeb wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in dawladda ay qorsheynayso in shirkaasi ay ka qaybgalaan xubnaha mucaaradka dawladda ee kala hogaamiya xisbiyada dalka ka jira Maareeye ayaa sheegay in shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyay dhuusa mareeb ee dhinacyadii ka qaybgalay ee madaxda dawladda iyo kuwa maamul goboleedyadu ay ahaayeen dadka wada tirsan dawladda balse ay meesha ka maqnaayeen kaalintii xisbiyada dalka oo muhiim u ah siyaasadda dalka waxa uu sheegay in waajib ay ahayd madaxda xisbiyadu in dawladda federaalka kala doodaan arrimaha doorashooyinka dalka balse taasi aysan dhicin waxa uu si cad u sheegay in shirka soo socda ay ka qaybgali doonaan hadalka Maareeye ayaa imaanaya xilli isbeddello ay ku yimaadeen aragtidii fila Soomaaliya ee doorashooyinka dalka horey madaxweyne Farmaajo waxa uu diidanaa in maamul goboleedyada uu kala hadlo doorashada isagoo ku doodi jiray inay matalaan xildhibaanadooda taasoo ugu dambeyn uu ka tanaasulay kadib markii uu ka qaybgalay shirka dhuusa mareeb beesha caalamka ayaa marar badan ku celcelisay in dawladda ay doorashooyinka kala tashato dawlad goboleedyada iyo mucaaradka waxaana hadda muuqatay in ugu dambeyn dawladdu ay qaadatay taladaas isla markaana shirka dhuusa mareeb la filayo inay qayb ka noqdaan Xasan Sheekh Sheekh Shariif Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxda kale xisbiyada mucaaradka shirka ayaa 15ka Agoosto la filayaa in lagu soo bandhigo nooca doorasho ee dalka uu qaadanayo iyadoo ay ka soo shaqeyn doonaan guddi dhowaan la dhisayo oo ka kooban dawlad goboleedyada iyo dawladda dhexe dhanka kalena dawladda federaalka ayaa hawada ka celisay diyaarad laga leeyahay dalka Kenya dawladda Soomaaliya ayaa saaka hawada ka celisay diyaarad laga leeyahay dalka Kenya oo ku soo socotay garoonka diyaaradaha dhinaca magaalada Muqdisho diyaaradan oo ay lahayd shirkadda duulimaadida Jadways Airlines oo ka diiwaangashan Kenya ayaa waxay siday 80 qof oo rakaab Soomaaliya kuwaasoo diyaaradda ay u soo kireysay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Xogtaan helna ayaa sheegaysa in diyaaradda sababta loo celiyay ay tahay qaad lagu soo qariyay oo la ogaaday markii diyaaradda ay soo duushay. Mas'uuliyiinta shirkadda ayaa la sheegay in dawladda Soomaaliya ay ku soo wargeliyeen in diyaaradda uu saaran yahay qaad aysan ogeyn oo lagu soo qariyay. Arrintan ayaa la sheegay inay u sameeyeen si ay kaga hortagaan in diyaaradda laga mamnuuco Soomaaliya haddii qaad laga helo marka ay soo degto mas'uuliyiinta shirkadda Jadways ayaa markii hore la xiriiray hay'adda dulista rayidka Kenya ee KCAA kana codsaday in diyaaradda la soo celiyo balse ay u sheegeen inay ka baxday hawada Kenya taasoo keentay inay la xiriiraan hay'adda dulista rayidka Soomaaliya ee SCAA hay'adda dulista rayidka Soomaaliya ayaa markii dambe diiday in diyaaradda ay soo gashay Soomaaliya kuna amartay in dib ay ugu laabato Kenya dawladda federaalka Soomaaliya ayaa dalka ka mamnuucday qaadka kadib markii Soomaaliya laga helay kiiskii ugu horreeyay ee cudurka coronavirus bartamihii bishii Maarso mana jirin qaad dalka si rasmi ah u yimid wixii markaas ka dambeeyay marka laga reebo qaad hab dhumaalaysiya lagu soo geliyo Soomaaliya
oo hagaag saaxiibayaal waxaan markan idinku duwayaa wariyaha magaalada Muqdisho oo noo siin baqadaya faahfaahinta wararkeena kale aad baad u maasantahay daawadayaal halkan waa janalka dabagalka wararka haatan markaanu siin baqadno qodobada wararka janalkana Ahmed Madobe iyo wasiirka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya oo ay aad isku hayeen ayaa kulmeen madaxweynaha Jubbaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe ayaa magaalada Dhuusa Mareeb kula kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada Jubbaland kuma tala dawladda dhexe xubnaha oo Dhuusa Mareeb kula kulmay Ahmed Madobe ayaa waxa ka mid ah wasiirka xogeenka wasaaradda badroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Cabdul Qadir Hilaal wasiir Hilaal oo ka soo jeeda Jubbaland iyo Ahmed Madobe waxa dhaxmaray dagaal adag oo siyaasadeed wixii ka dambeeyay doorashadii sanadkii hore ka dhacday Kismaayo balse sida muuqata hadda waxa soo idlaaday dagaalkii siyaasadeed ee dawladda dhexe iyo Jubbaland Maxamuud Hilaal ayaana qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in madaxweynaha uu kala hadlay arrimaha dib u heshiisiinta iyo daada dejinta dawladda hoose ee maamulka Jubbaland kulan muhiim ah oo aan yelana aniga iyo madaxweynaha dawlad goboleedka Jubbaland Moodane Ahmed Maxamed Islaam ayaa diirada ku saarnay arrimaha ay ka mid yihiin hirgelinta dib u heshiisiinta ballaaran oo ay ka wada qayb galayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada taabagelinta nidaamka dawladda hoose daadajinta adeegyada dawlad goboleedka ilaa heer tuulo iyo ugu dambeyn xoojinta wada shaqeynta dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan deegaanada ee gacanta ku haya nabadiidka ee ka tirsan dawlad goboleedka Jubbaland ayuu qoraalkiisa ku yiri wasiir Maxamuud Hilaal tan iyo markii Ahmed Madobe bishii Agoosto ee sanadkii hore markii saddexaad uu ku soo baxay doorashadii ka dhacday Kismaayo khilaaf adag ayaa kala dhexeeyay madaxda dawladda federaalka gaar ahaan madaxweynaha taas oo sababtay in maamulka Ahmed Madobe laga faramarujiyo guud ahaanba gobolka Gedo Ahmed Madobe oo meel kasta oo hadal uu ka jeedinayo eedeymo ugu soo jeedin jiray madaxda federaalka ayaa haatan gabagabada shirka Dhuusa Mareeb ku shaaciyay in wax kasta oo jiray hoos loo dhaqay waxaa xusid mudan in dagaal ee muddo dheer madaxtooyada kula jirta Ahmed Madobe oo bartamihii bishii hore ee Juun oo ku soo biyo shubtay in laba sano madaxweynaha ku meel gaar ah loogu aqoonsado Ahmed Madobe walow madaxweyne Ahmed Madobe uu si cad uga biyo diiday in laga jaro laba sano oo kale Soomaaliland waxa ay runta u sheegtay wafdigii ka socday dalka Itoobiya ee ka walaacsanaa arrimaha Masar wafdi ka socday dawladda Itoobiya oo hoggaaminayay wasiirka maaliyadda dalkaas Axmed Ashiide ayaa waxa ay ka degeen magaalada Hargeysa iyagoona si weyn loogu soo dhaweeyay madaxda Hargeysa ee Ciigal wafdigaas ayaa xilligaasi loo sii gudbiyay qasriga madaxtooyada Soomaaliland ee isagoona kulamo kala duwan la qaatay madaxda sare ee Soomaaliland gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi sida ay ogaatay dabagalka wararka wasiir Axmed Ashiide ayaa madaxweyne Muuse Biixi kala hadlay xiriirka cusub ee Soomaaliland la sameysatay Masar kaas oo ay walaac ka qabtay Itoobiya isla markaasna ay ka dalbatay inay dib u eegis ay ku sameyso dalabaadka uga imaanaya dawladda Masar wafdiga Axmed Shida iyo madaxweyne Muuse Biixi la wadaagay walwalka ee dawladda Itoobiya ka qabtay xiriirkaasi oo horseedi karay in dawladda Itoobiya ay saldhig military ka sameysato deegaanada Soomaaliland sidoo kale madaxweyne Biixi iyo wafdigaas ayaa ka wada hadlay dardargelinta xiriirka labada dhinac oo muddooyinkii dambe u muuqday mid hoos uga dhacay maqaamkiisa iyo sidii ay labada dhinac iskaga kaashan lahaayeen arrimaha ganacsiga wafdiga ayaa isla shalay ku laabtay dalka Itoobiya iyadoo ujeedka ugu weyn ee uu socdeen uu ahaa in madaxweyne Muuse Biixi soo gaarsiiyaan fariinta ka dhanka ah Masar sida ay ogaatay dabagalka wararka socdaalka wafdiga Axmed Shide ayaana ku soo aadayay xilli ay dhowaan magaalada Hargeysa ay tageen saraakiil masaariya oo xukuumadda Biixi ka dalbaday inay siiso saldhig military xiriirka cusub ee Soomaaliland iyo Masar ayaana u muuqda mid xiisad xoogan dhaliya iyadoo Itoobiya ay walaac badan ka qabto dhaqdhaqaaqyada Masar ee geeska xilli ay kala dhexeyso xiisadda daba dheeraatay ee wabiga Nil halka dowladda wadaya nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka faahfaahin dheeraadna waxa uu ka soo baxayaa weerar Al-Shabaab ee ku qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidamada Kenya dagaalyahanna la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa weerar sababay khasaaro ku qaaday saldhig ay ciidamada Kenya ku lahaayeen deegaanka Yumbis ee Garissa weerarkan ay qaadeen ururka Al-Shabaab ayaana waxa uu sababay iska caabin kaga timid dhanka ciidanka Kenya sida dadka deegaanka ay noo sheegeen waxayna sidoo kale qireen inay maqlayeen dhawaaqa rasaas xoogan oo labada dhinac ay isku adeegsanayeen dadka deegaanka hareeraha saldhigga la weeraray ayaa iskaga barakacay sidoo kalena bulshada ayaa sheegtay in walaac badan ay ku awoortay dagaalka labada dhinac dhexmaray Al-Shabaab ayaana sheegtay mas'uuliyadda weerarkaasi waxa ayna warbaahintooda qoreen in dagaalyahanadooda ay dileen lix askari oo kiyaan ah halka ay dhaawaceen tiro intaas ka badan saraakiisha booliska ee dalka Kenya ayaana ka hadlin arrinkan kadib weerarkan waxa ayna bilaabeen howlgallo deegaankaas ay ka sameynayaan balse ilaa iyo hadda wax war ah kama soo bixin
ugu dambeyntina waxaan u eegaynaa warbixin ku saabsan hal sano ayaa ka soo wareegtay qarixii ka dhacay xarunta dawladda hoose ee lagu dilay mas'uuliyiin uu ku jiray duqii Muqdisho 4-20 July 2019 galabta laada oo kulan gaara u socday gudoomiyihii gobolka Banaadir mas'uuliyiin degmooyin madax waaxidyo iyo agaasimayaal waxa mar qura qarax uu ka dhacay aqalka dawladda hoose ee xamar ciidima sheegi karin waxa halkaasi ka dhacay maadaama qaybta shirarka ay ku sugnayeen mas'uuliyiinta degmooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir mana ku jirin dareen ku saabsan waxa dhacay qaraxa koolka uu dhacay waxa goobta ku dhintay mas'uuliyiin halka kuwa kalena ay dhaawacmeen lana geeyay isbitaalka Digfeer markii dambana waxa ay u baahdeen caafimaad dibadda waxaana looga maarmi waayay dalka Qatar oo la geeyay mas'uuliyiinta ku dhimatay isla goobta waxaa ka mid ahaa Allaha u naxariistay gudoomiyihii degmada Waabari Mahad Cilmi gudoomiyihii degmada Cabdicaziis Azafi Cabdullaahi Azad agaasimihii nadaafadda gobolka Banaadir Cabdi Fitaax Cumar Xaalane agaasimihii shaqada iyo shaqaalaha Cabdullaahi Dheer iyo xubno kale gudoomiyihii degmada Shangaani Sahra Margeesi ayaa nolol iyo geeri lagu waayay markii uu qaraxu dhacay balse saacado kadib ayaa la aqoonsaday meedka oo waxaa laga helay aqalka dawladda hoose ee Xamar waxa dhaawac uu soo gaaray una dhintay markii dambe gudoomiyihii gobolka Banaadir oo dhaawac halis ah qabay waxaana la geeyay isbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar sidoo kale dadka dhintay waxaa ka mid ah gariyaqaan Xasan Sabriye la taliyay duqa Muqdisho ee dhinaca sharciga iyo Maxamed Cabdullaahi shaqaale kale iyo mas'uuliyiin ka shaqeynaysa xarunta dawladda hoose ee Xamar waxa isbedelay jawiga xarunta oo diig iyo caataw ayaa mar qura isqabsaday xarunta aqalka dawladda hoose ee Xamar shirkii la doonayo inuu qabsoomo ayaa isku ragay musiibo xarunta ka dhacday gudoomiyaha degmada Warta Nabada Zeynab Xaabsi oo dhaawac muuqda ka soo gaaray qarxa waxa ay sheegtay xilli ay dib ugu soo laabatay shaqadii ay haysay waxa ay shaacisay in wali aysan maskaxdeeda ka bixin dadkii ay wada fadhiyeen oo qaarkood dhaawacmay qaarkoodna dhinteen gudoomiyaha degmada Warta Nabada ayaa waxa ay ka dhawaajisay waxa isbedelay muuqaalkayga balse qalbigayga waa sidiisa waxa aan Al-Shabaab leeyahay maqaarkayga iyo wax yar oo la fahayga ah ayaad wax gaarsiiseen qalbigayga inta ay fari iga nooshahay sidiisa ayuu ahaanaya ayay tiri Zeynab Xaabsi gudoomiyaha degmada Warta Nabada qof ka mid ah dadkii aan kula kulmay goobtii la igu daaweynayay intuu naxay ayuu igu yiri Zeynab inta ayaa shaqo kaaga raadinaya ee dalkii aad sidaa ku noqotay ha ku laaban waxa aan u sheegay in haddii aan dalka ka wada cararno in aysan jirin dad wax u qabanaya ayay sii raacisay hadalkeeda xilligii qaraxa uu ka dhacay aqalka dawladda hoose waxa munaasabad kooban ka hor inta uusan dhicin loogu qabtay wakiilka qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya Al-Shabaab oo sheegtay mas'uuliyadda qaraxaas waxa ay sheegeen in ergega ay ku bartilmaameysanayeen sida caadadu ahayd marka ay wax dhacaan dawladdu guddi ayaa u xil saartay waxaana la magacaabay guddi isku jiray saddex qaybood si ay u kala qabtaan kow qaadista xubnaha dhaawacmay si haddii aan dalka wax looga qabanayn in loo geeyo isbitaalada ku yaala dalalka saaxiibada la'a dawladda Soomaaliya labo aaska mas'uuliyiinta geeriyootay isku xirka madaxda dawladda iyo ehelada madaxda ku dhimatay qaraxa saddex baarista qaabka uu dhacay qaraxan ciidda sahashay iyo nooca uu ahaa waxaana guddi weliba uu ku dhaqaaqay howlaha loo igmaday marka laga tago in guddiga markii dambe dib ay ka sheegeen in qaraxaas ay fuulisay haweeney ka tirsaneyd waaxda dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee gobolka Banaadir ma soo bandhigin faahfaahin intaasi dheer xubnaha guddiga ah ee loo xilsaaray soo mana gudbin muuqaalo maadaama aqalka intiisa badan ay ku wareegsan yihiin akaamirooyinka wax duuba sida dib loogu daawado marka ay wax dhacayaan oo baaris loogu baahdo muddo kadib dawladdu waxa ay buuxisay booskii ay baneeyeen mas'uuliyiinta ku dhimatay qaraxaas halka gudoomiyihii gobolka Banaadirna uu dhintay 1-kii Agoosto 2019 kadib dhaawacii halista ahaa ay kasoo gaaray qaraxii 4-20 July 2019 ka dhacay aqalka dawladda hoose oo loogu magac daray garoonka kubadda cagta ee Xconis haatana lagu magacaabay injineer Yariiso madaxweyne Farmaajo ayaana muddo kadib magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho isagoona xilka loo dhiibay gudoomiyaha haatan talada haya ee Cumar Vilish haddaba sanad kadib dowladda federaalka Soomaaliya ma soo gudbi doontaa faahfaahinta qarixii ka dhacay aqalka dawladda hoose oo dhammaystiran
guud ahaan daawadayaal wanaagsanta warkii aad kala socoteen janaalka dabagalka wararka fadlan aad aan ugu cusubtaan ugu soo biiro subscribe sar janaalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weelo wararka 24 gaza janaalkan ku baahino aragtidaada halka oo san ugu reeb muqaalka share gare waan kuma santahay daawashada muqaalkaan oo aad kala socoteen dabagalka wararka